garoonka diyaaradaha ee magaalada Buurama ayaa lagu bilaabay dayactir lagu sameynayo garoonkaas oo sanado badan ay kasoo deganay wax diyaarada ah kadib burbur xoogan uu ka yimid garoonkaas sida warbixinta uu nagu soo diriyay wariyahan Cabdifataax Axmed. Howlgalkan dib u habeynta loogu sameynayo garoonka diyaaradaha ee magaalada Buurama waxaa ka qayb galay mas'uuliyiin heer degmo iyo heer gobol isugu jira iyo qaar ka mid ah dadka ku dhaqan gudaha magaalada Buurama iyo qurbajo ka soo jeeda gobolka Nawdal kuwaasoo daneynaya muddo fara badan kadib inuu garoonka diyaaradaha ee magaalada Buurama shaqo bilaabo. Waxaana madashii howlgalkan uu ka socday ka hadlay qaar ka mid ah gudida dayactirka garoonka diyaaradaha ee magaalada Buurama oo ay ka mid ahaayeen Saleebaan Sheekh Cabdillaah iyo Xaaji Axmed Kaahin waxayna ka warameen howlgalkan ay maanta ku dayactirayaan qaybo ka mid ah garoonka diyaaradaha ee magaalada Buurama. Airportka runtii wuxuu ahaa sida uu odayga soo sheegay Axmed Kaahin, airport taariikh leh, waqti fiican runtii Soomaaliland ka soo qaatay, kaalin wanaagsan ka soo qaatay. Waxa dhacday waqtiyada qaarkood in maantii soo fadhiisan jireen ilaa 10 diyaarad ay soo fadhiisan jireen, ayna ka duuli jireen, rakaab aad iyo aad u fara badan ay iman jireen. Diyaaradahaas oo ugu badnaa kuwii UNTA, kuwii Cargo-ga ahaa, kuwii kale ee rakaabka ahaa ee Daalo ay ka joogto diyaaradii waqtigaa shaqayn jiray. Runtii airportkani waqtigaasi si wanaagsan buu u shaqaynayay, laakiin baryahan dambe waxaad moodaa hawshiisa sidii hore ma ahin. Waxaana la dareemay weliba dadkii qurba jooga dibadda jooga waxa ay dareemeen oo gobolka u dhashay, gaar ahaan gobolka Awdal iyo Salad ee u dhashay, waxa ay dareemeen inuu u baahan yahay in dib u habeyn lagu sameeyo, in wixii kaalintooda ay ka qaban karaan ay ka qabtaan. Aan dadka iyo umadda ku baraarujinaynaa in hawsha bilaabantay wax laga qabto oo cidda wax soo tabarucdayna ee khayrkeeda Allaha siiye ee lala caawiyo in hawsha ay istaagin. Haddana in badan bay hawlo ka yimaadeen oo leeyahay diyaarad yar iyo tuxuga way iman lahayd, gaari baa mara muxuu ahaayey dudumooyinba ka baxay, geedaha ka baxay, intaa inaan ka hagaajino boortada ka tusno ayay ujeedadu ahayd. Oo aan maanta ka qabanayno runweyga hareerihiisa dhirtii ka baxday dudumooyinkii, taasoo gudoomiyaha gobolka qaca weyn naga siiyey. Duqa degmada Buurama Saleebaan Xasan Xadiye gudoomiyaha gobolka Nawdal Cabdo Axmed Aayar oo iyaguna madashan ka hadlay ayaa waxa ay ugu baaqeen wasaaradda duulista iyo hawada ee Soomaaliland inay dadajiso howlgalka lagu dayactirayo garoonka diyaaradaha ee Buurama, iyagoo baaq u diray qurba jooga gobolkan ka soo jeeda. Dugtiina Soomaaliland nidaamka maanta wadanka ka qabsoomaya jira xukuumadda haya waxyaabo badan oo nidaamkii hore una qaban jirin oo kaga furfuran yahay baa jira. Dad dadweynihii iyo dowladdii baa wada shaqaynaya, xisbiyadii mucaaradka iyo kii muxaafadka baa wada shaqaynaya. Waxaa dareemaya sida isdhexgalka bulshadu ay u xoogan tahay, sida iskaashigu u xoogan yahay, sida wax wada qabsiga u xoogan yahay. Waana filaynaa qurbajoogu inay gacantan gacan ka roon la yimaadaan, dowladduna ay gacantii waa mas-uuliyadeedii iyaduna ay dhammaystirtaan horena waa u ballan qaadeen. Imikana waa laga filayaa kol hadday bilaabantay in halkaa laga sii wada hadduu ilaahay dhacdo, haddiise qurbajoogii ay soo degdegeen intii lacagtii dowladdu barsasa ku jirtay oo ma hadnaqaynaa. Madaarku markaynu ka hadlayno runtii waxaa madaarka mas-uuliyaddiisa koobaad saaran tahay, iyo qaran baynu nahay wasaaradda duulista hawada ee runtii mas-uulka ah oo ay saaran tahay. Wasaaradduna runtii ku talagal bay leedahay iyo xilli ay wax ka qabanayso. Saddex bilood ka hor ayaa wasaaraddu ay ahayd markii ay keentay injineeradii ikaawa ka socday ee banaynayay muujinayay magaranaysa xuduudda uu yeelanayo iyo madaarku sida uu noqonayo intaan loo soo jirsanaynin. Waxaasoo dhan way la noqdeen. Agaasimaha guud ee wasaaradda duulista hawada ayaan la kulmay, wuxuu ii sheegay inay jawaabti soo noqoto ay timi, wuxuu ii sheegoo kale inay dhaqso ugu hawlgeli doonaan oo ay hawsha dhaqso u qaban doonaan. Si kastaba haatee, garoonka diyaaradaha ee magaalada Buurama ayaa ahaa mid sanadihii ugu dambeeyay aan wax diyaaradaha ka soo degin, isla markaana wax shaqo aysan ka socon kadib burbur soo gaaray qaybo ka mid ah garoonkaasi. Cabdifataax Axmed, Somali Channel, magaalada Buurama.